TV-ga caalamiga ee badda cas ayaa mar uu booqday seylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa waxa uu ku urgalay qaababka kala duwan ee loo ibsado xoolaha nool iyadoo ay ku beegan tahay waqtigii daarafo. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka iyagu iibsada adhiga iyo sidoo kale dadka laga iibsado. Waxaan wax ka weydiinay qiimaha adhiga iyo qaybaha kala duwan ee xoolaha halka ay marayaan. Waxaan yidhaahdeen xooluhu waxa weeye waa baadrool jeenna weeye, baadroolkaa kale lama ah. Mid wuxuu leeyahay gaf, wuxuu leeyahay kabriid, mid wuxuu leeyahay kabriid, midna waa subar. Kan subarki waa kii baalyir eeraan, kan subarki waa ka aan kabriidna lahayn waxna lahayn. Sagaal lagu subaayo un baabuur waxaanu leenahay. Waddankeennu wuu wanaagsan yahay, Soomaaliland way wanaagsan tahay, Hargeysa waa laga iibsadaa. Dee aad iyo aad baanu mabsuud u nahay ilaahay hadho kordhiyo. Anigu waa wanaagsan yahay, sicirka saraha loo qaado, sicirka saraha loo qaado waa yar yahay, sicirku waa ku yar yahay. Dadka u kordhiya lacagta, dadkiina wax dhoofinaya u kordhiya. Kootada ha laga saaro, ilaa nin ba iska kootaystay ha laga saaro, ninkaa kootada ha laga saaro, xorriyad ha noqdo xooluhu. Waar ma garatay? Dowladdana ha la hagaajiyo oo ragga dowladda u shaqeeya ha tooseeno, ha u shaqeeyeen ummadda. Inta yabaa imaka sayladda imaka saddexda kuna nin taagan jiy inuunbay warka sugayaan ee gacanta u giibaya. Qiimaha adhiga aan soo siistay iyo qiimaha layga siistay waxaa u dhexeeya $15 oo nusqaanigu ah. Aniga oo ganacsatada yaryar oo daciifa oo agoon u shaqshaqeeya intaa yaryar ugu warwareega, waan aad baan qiimuhu noogu hooseeya, kor uqaadis baan u baahanay haddaan heli karo. Anigu waxa weeyaan sanadkan maanta iyo sanadkii kale hore waxa uu farabadan yahay maanta, laysmala lahayn xoolo intaa laeg baa imanaya, laysma lahayn. Hal nin buu xidhan yahay. Dadkii kale mushtariga ahaa ee wax iibsan jiray waa ka baxeen gacanta qulu aad mooddo aniga inay kaantaroolan tahay ayaa horta meesha ku tirtay. Marka xoolaha saaka oo ay arrafo ay aniga bisha arrafo saddex tahay ayuu ugula badan yahay, ugula jaban yahay, ugula badan yahay, ugula jaban yahay. Sicirna waxa weeyaan waa taabir oo qula hal gacana weeye. Gacmihi kale wax qaali garan jiray ee dee xoolaha guran jiray ma joogaan, wuu caana diidaa, wuu ku caana diidaa. Marka waxa weeye waa caana diid, waa gacan keliya. Sicir jaban buu rabaa, ilaa sideeda kutub baabuu rabaa. Waa sideeda kutub saak. Ha, sicir inta. Telefishinka caalamiga ee badda cas, magaalada Burco.